dhegeystayaal kusoo dhawaada warkii telefishinka darwish t v oo maanta si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada buuhoodle warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigu ah maxamed shaqalle qodobada warkana waxaa ka mid ah xaflad lagu shaacinayay xilka xildhibaannimo faadumo diiri ayaa maanta ka dhacay magaalada buuhoodle waddada xiriirisa xadhadhanka iyo buuhoodle ayaa maanta lasoo gabagabeeyey deegaanka gambarana waxaa ka dhacay kulan lagu soo dhaweynayo shirkii nabadaynta ee maalintii shalay kusoo gabagaboobay deegaankaa dhicaday ee gobolka sool wakiilka puntland ee midowga yurub ayaa soo dhaweeyey shirkii nabadaynta beelaha deegaankaa dhicadeeye shirkadda socdaalka ee saacid ayaa maanta xafiis ka furatay magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan hotel rice ee magaalada buuhoodle maanta waxaa ka dhacay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu shaacinayay xilka xildhibaannimo faadumo diiriye kulankan oo ahaa mid lagu shaacinayo musharax faadumo maxamuud diiriye oo ah musharax u taagan xildhibaanka golaha shacabka dowladda federaalka soomaaliya ee 2022 ayaa lagu qabtay hotel rice ee magaalada buuhoodle kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal waxgarad dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay kana warbixiyey taariikhda musharax faadumo xuseen xasan cadde waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waan salaamayaa marsharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabaddan aan ku shaacinayno musharax xildhibaan dowladda federaalk ee soomaaliya 2022 faadumo diiriye nuqaasha iyo sidoo kale galboodka waxgaradka ee dhammaantiin aad iyo aad ee usoo ajiibay munaasabadan aan ku shaacinayno musharaxad xildhibaan faadumo diiriye aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin waad idinka mahadcelinaynaa insha allah waxaanu gudageli doonaa insha allah CV-geeda faadumo diiriye iyo insha allah falanqaadiyada ay sameynayso haddii ay insha allah ku guulaysato xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk ee soomaaliya 2022 insha allah hadda waxaan soo koobaynaa taaranuuleedkeeda faadumo diiriye faadumo diiriye waxay dugsiga sare ka baxday erich hamber oo ku yaalla jalka canada faadumo diiriye waxay la soo shaqaysay iskoolka boardingka ee ku yaalla dalka canada oo ay ka shaqaynaysay muddo gaaraysa 6 sano faadumo diiriye waxay kaloo kasoo shaqaysay dhinaca hay-adaha oo hadda ay gacanta ku hayso hay-adda Life Land Foundation oo ah hay-ad samafal ah oo dadka NDP-yada ama dadka danyarta caawisa oo ay ka tahay maamulo sare faadumo diiriye oo hadda aan xafladeeda aan joogno aan ku shaacinayno maanta oo ah musharax xildhibaan dowladda federaalk ee soomaaliya 2022 insha allah waxaanu gudageli doonaa heerkeeda jaamacadeed iyo sidoo kale waxyaabaha ay jaamacadda ay kaga qalinjibisay faadumo diiriye waxa ay ka baxday jaamacadda Queensland ee dalka Canada waxa ay ku takhasustay cilmiga maamulka iyo ganacsiga waxa kaloo ay ka shaqaysay mid ka mid ah shirkadaha information technology ee dalka Canada ee ugu weyn waxa kaloo ay ka shaqaysay qaybta isgaarsiinta oo ay ka shaqaynaysay muddo gaaraysa 6 sano dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay cuqaal waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyagoo dhammaantood soo dhaweeyey musharaxa guulna u rajeeyey bacda salaan madashan ama xafladan ama shirweynahan waxaa halkudhigiisu yahay shaacinta musharaxa xildhibaan faadumo diiriye oo u sharaxan xildhibaanka dowladda federaalka soomaalida golaheeda baarlamaanka u sharaxan shaacinteeda weeye faadumo waa soo dhawaynaynaa aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa waxaan leenahay ku soo dhawow musharaxiinta faraha badan ee soomaaliyeed ee baarlamaanka ku soo dhawow waxaan leenahay allaha kugu guuleeyo damacaaga siyaasadeed allaha kugu guuleeyo waxay la tahay wax walba damaciisa uunbaa la fuul yeelaa damaca siyaasadda allaha kugu guuleeyo soo dhawow soo dhawow wabihi nastaciinu calaa umuuri diyaawadiin allah mahadla isugu keenkeenay munaasibaddan
kamida munaasibadaha la isugu yimaado waxay la tahay waa soo dhaweynayaa shaacir ee Faadumo Diiriye. Waa soo dhaweynaynaa shaacinteedana waana loogu yeedhoo waa aqbalay ee u sharaxan musharaxada baarlamaanka federaalka Soomaaliya khaati khayr ugu jiro Allah u sifiro gobolka Cayn ilaa lixdankii wax u qabtay ma jiro. Haddaad ku soo baxdo oo Ilaahay kugu garab galo walaalay dadka wax u qabo walaalay waxaana dishay qof ee qaadanaya xisaaradayada oo meel la tegaya waan dadka dib u soo eegayn waxaanu ku leenahay marka hore ku guuleyso insha Allah. Faadumo Diiriye xildhibaan ka federaalka u tartamaysa ama doonaysa ka qayb gasho waa soo dhaweynay waa soo dhaweynay soo dhawo Faadumo Diiriye hambaliyo hambaliyo si fiican mar ku soo dhaweynayna. Marka labaad Faadumo Diiriye oo u sharaxan aqalka baarlamaanka hoose ee Soomaaliya waxaan leenahay soo dhawow Faadumo Diiriye waa kugu soo dhaweynaynaa golaha musharaxiinta ee gobolka. Waxaan u maleynayaa gobolada Soo-Salaag Salaag iyo Cayn musharaxiinteedu waxay noqotay gobolka Lumbay noqotay oo awal gobolka Cayn baa layna oran jiray gobolka musharaxiinta waynu imika la baxaynaa insha Allah Ilaahay Kariim. Marka Faadumo Diiriye waa soo dhaweynaynaa waxaan leenahay xilkaasi waa xil aad iyo aad u culus. Haddii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala adiga iyo ummadaba uu khayr u yahay Allah kugu guuleeyo. Inta waxaan ku daraynaa halka aftan oo musharaxiintu kullayda waa fara badan tahay waliba kuwa gobolkan waa sii fara badan yihiin kuraastuna waa yar tahay waa uu la kala xuli doonaa cid baa shaqadaas iskaalahoo gaar u laho insha Allah kala xuli doonta oo ka aanu maanta isnaho waa ugu mudan yahay un baa heli doona kursiga insha Allah kuwa ka mid noqo baan leenahay. Hablaha Soomaaliyeed waa halbowlihii hablaha Soomaaliyeed heegan bay galaan ummadka way noohayaan way hadaaqiyaan hantida loo dhiibo durba way hagaajiyaan sida raggana isuma haystaana waa heshiis anagu kursiga kuma haysano. Waxaan leeyahay Faadumay ku duceeyay dadaalka badi Faadumay ku duceeyay dadnimo lahow Faadumay ku duceeyay duruufta eeg midii lagu soo dagay loo duceeyo noqo midii lagu soo hirtay lagu hiroobo noqo insha Allah. Faadumo Maxamed Diiriye waa soo dhaweyn oo waa ugu duceynaa kursiga Ilaahay idinkiina waxaanu ka baryaynaa meeshan hablaha waaba ku yaraayeen gabadh kaliya ay soo sharaxday markii hore gab waxaynu rajaynaynaa rag badan oo intaynu dooranay aynaan dib u arag baa jiray gabdhuhu inay nagu soo noqdaan insha Allah. Salaanka bacdi Faadumo Maxamed Maxamuud Diiriye waa u hambalyaynaynaa waana shaacinaynaa waana soo dhaweynaynaa kursi kastoo ay u sharaxan tahay. Intaa waxaa weheliyay in kaftanaho dadku hadduu isfeeraariyo cidna eeda saaro horta dhibteeda ay leedahay. Inaad arkay ilka case wuxuu yidhi mataanaha udow dee kulligiin waad sharaxdeen mataanaha ud gabadha bahayey ay u yihiin marka hore ilka case waadaana odaygeedii iyo sidaa horta ogow bal marka hore taasina waa kaftan. Ta kale annagu qofkaanu abti u nahay iyo kaan bahayeeye u nahay haddaanu mataanaha ud nahay ama aanu nahay gobolka Caynba de annagu dadka waalidkiisii oo waa soo dhaweynaynaa waana u hambalyaynaynaa inantaana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Ilaahay kursiga ay doonaysana ah ku guuleeyo. Asalaamu calaykum. Ibraahim Abdiqaadir Jabaan Buhoodle. Raxmatullaahi wabarakaatu. Shir weyne alabari ah oo lagu soo dhaweynayay shirka nabadaynta beelaha deegaanka Adhi Cadeeye ee gobolka Sool ayaa maanta ka dhacay degmada Gambare ee gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa maanta deegaanka degmada Gambare ee gobolka Sool ku qabtay munaasabad xarimo sharafeed ah oo ku maamuusayay nabadayntii muddooyinka ugu dambeeyay deegaanka degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool uga socotay beelaha walaalaha ee Siyaad Maxamuud, taasoo ay ka soo qayb galeen cuqaal oday dhaqameed, waxgarad salaadiin, aqoonyahan isimada dhaqanka, kuwaasoo ka kala yimid guud ahaan deegaanada Soomaalida. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadan xarimo sharafeedka ka hadlay marti sharafti ka soo qayb gashay isimada dhaqanka. Ayaynu mahadinaynaa marka u horeysa goobtan oo
daba socota shirkii nabadda ee shalay aan soo xidhmay Ebeela Maxamuud Garaad aan waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa mahad leh Garaad ka Garaad Jaamac oo iyo marka beesho ay qabatay ujeedku waxa weeye aan nabadii iyo wanaagii iyo khayrkii in la sii qabto madashartani waxa ay tursumaysaa heshiiskii anigu aan u bixiyay najax ee ka dhacay magaalada Aare Cadeeye ee beesha Siyaad Maxamuud ama Maxamuud Garaad tanina waxa weeye madashii Maxamuud Garaad ku soo dhaweynaysa dulbahantay qaybtiisa kale reer Fiqishini culimada iyo wadaadada iyo boqorada ka yimi ama salaadiinta meelaha kala duwan ama qaybo waa aqbalay meelo badan oo aan ku tala gelin baa yimi sida Garaad kulmiye isimada kale iyaguna waqooyi ka yimi dhammaan tolweynaha waa ku soo dhaweynayaa waxaan nagu soo dhaweynaynaa inay walqasha noogu duceeyaan ujeeddada loo qabtayna waa walqasha ducadeedii oo ka bilaabanaysa gambare Aare Cadeeye la joogay laba bilood baa la joogay laba beelood oo isku beel ah oo walaala ah nabadayntoodii ay ku soo heshiiyeen ee labada bilood u fadhiyeen bay tanina ka turjumaysaa dhulkii la mari lahaa raggii hore sheegay waxay walqal u tahay iyo bilow ay u tahay xafladdii ama xaajadii ka soconaysay oo beelaha walaalaha ay ku wada hadlayeen Aare Cadeeye muddada dhowrka biloodana ay fadhiyeen alxamdulilaah ugu soo dhammaatay sida guusha iyo farxadda leh tanna waa qayb ka mid a farxaddii oo teedii koowaad iyo walqashiya waxay ballantu ahayd oo ay qodobada qodob ka mid ahayd inay socdaan xaflado kuwan oo kale ah deegaamo kala duwan lagu qaban doono haddii lahaydmo aan nasiib wanaagsan baanu leenahado mar haddii Garaado iyo isimo badan oo aanan u ogeyn saaka ay nala kulmeen walqashii iyo ducadii waxaanu leenahay waa la aqbilay mahad labaad waxaan siinaynaa cid kasta oo xafladan quruxda badan leh soo qalqaalisay gelisayna ama soo agaasintay gelisayna muruq maal iyo miskax khaasatan belweynta Jaamac Siyaad oo kow ka yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale aad iyo aad baan u mahadinayaa marka wuxuu leenahay gobollada galbeedka inaga xiga ee deriska inaga ay simada inooga yimi aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan kale oo soo dhaweynaynaa dhammaan halkan beesha ama beelaha kale ee gobolka Sool degan ee dhulbahante iyo wixii kale ee deganba ee madashan joogana hadday fiqishina tahay haddii ay cid kale tahayba waxaan u leenahay soo dhawaada marka koowaad waa mahadcelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahadcelinayno gogoshan oo ah gogol nabadeed innagana nabad inagu keenay caafimaadna inagu keenay marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa beeshii Maxamuud Garaad dhammaantood uu hogaaminayo Garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gogoshan ay noogu yeedheen ee yidhaahdeen nala arka waan heshiinay nooguna duceeya taasna waa idinka mahadcelinaynaa marka saddexaadna war kaleba ma yaalee waxa weeyaan inaanu si qalbi furan ugu ducayno gogoshaa nabadeed ee soo xidhantay Aare Cadeeye ku soo xidhantay iyo inta inoo dhimanba in nabadgelyo caama Ilaahay ina siiyo ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in badan baan shir nabadeena imanaynay inaan wax ka qayb qaadano maantase waxaan ku faraxsanahay shir la dhammaystay oo dadkii lahay walaalaha ay dhammaysteen in ducadiina loogu yeedho waa goobanimo iyo ilbaxnimo aad wax dheer tihiin Maxamuud Garaado taa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay markaan hadalkayga u baxo Ilaahay baynu mahadnaqaynaa nabadda aynu imika u walqalayno ina la qabtay raggii ka shaqeeyay la qabtay ku guuleeyay Ilaahay baa Ilaahaas aynu mahadnaqaynaa
أين كوب كرين معين كونسي الحمد لله وحكله ويجون أمان مدن وأنك ما هذا علينا عشومادين اللي هو عشومين أنك سو قريب قالوا خير كي اللي قد عيي أنا بضع يسودوين تي آت كي آت كوب بلارني رج يهوان جراد يعاقل عن لوكال عرين هذه مرت يدك كل شيء شيء جاينا نروح نهرج ده هرجس كتيري وحنا نروح بيله قر حشيس أنو افتحان كذا صعنا شركة كذا صو قريب قليل لقونا معصومي هذه آت بنقوم هذا علينا الناس ولوين تا يو شركة ونعكسين يو قوش الله لقي يو عصومي ده نروح سو عصومي أنو سو أشي من أبو كفر حسن هاي midweeyaane nabada maanta halka lagu gaaray shalay aan cadeeyo ku xulantay maanta halkan aynu ducadeedu u fadhino ee dadka ehelkay walaalaha ee ardaaga maxamuud garaad ama siyaad maxamuud ay maarati ku wada hadleen oo ay hawshoodu ku dhameysteen waa idin sharaf wixii ay ehelteenna waa u sharaf dadka oo dhan waa u sharaf kudayasho wacan bay leedahay marka waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantiin waa idin ducaynaynaa allah idin barakeeyo salaadinta ugaasiyada chief haaqilada culimada diinta haween weynaha saxaafada dhamaan dadka ka soo qayb galay xafladan sharaf leh ee bilaan waxaan ku salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh faada salaan farxad weyn bay noo tahay farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta والغاشان نبضة بيشا سياد محمود اي دكتاي وقوقش دلي هاي قراد شامع قراد اسماعيل دعالي قبل قبدي قراد شامع قراد اسماعيل دعالي ايا مناصبة نهار مشرفات كاكا هاللي هالكاس وكسو تشيدي هذا الورد حالقالة ويسوكو تشيدي الدعوي تردارا نبضين عالمين وحامانتا فرحاد ويني نوعة انو مدولة ببلود iyo 15 sida la sheegay aynu haajo ku soo jirnay siyaad maxamuud ah oo walaala ah oo isku aabo oo isku hooyo ah inaynu xafladii ugu horeysay oo gambara inagu shalay soo xidnay aynu ku dabaaldegayno sida loo og yahay la cadeeyay xaflada badan aynu hari doonaan waa wax ilaahay loogu xamdi naqawi ilaahu waa kugu shukri ilaahu waa kugu mahad waxa laga yaabaa in aan la isu weydiiyo war hadii siyaad maxamuud uu kaliigii xaajadiisa dhameystay maxaa salaadiintan waaweyn ee deegaamada ka yimi loogu yeeray waa su'aal aan la isu weydiinayo waxa weeye soomaalidu waxay ku mahmaadaa intii aad qaybinaysay wiil intaad hilibka waxa weeye aad qalaysay anna waan qaybinay waxaan ugu yeeray inay markhaati idiin noqdaan xaajada aad gaadheen iyo go'aamada aad gaadheen iyo shariicada islaamka aad qaadateen in hoggaanka dhaqanka ugu waaweyn dalka in ay markhaati idiin ka noqdaan waa sababta aanu maanta magaalada gambare ee barakeysan aanu keenay wey wadada xiriirisa deegaanka xadhadhanka iyo magaalada buuhoodle ayaa maanta loo qabtay xaflad xariga looga jirayay dadan oo xiriirisa xarunta gobolka cayn ee magaalada buuhoodle iyo degmada xadhadhan ahna xuduudda labada waddan ee soomaaliya iyo itoobiya cabirkeeduna dhan yahay 120 km wadadan ayaa gisay dad islaqaamayaala oo ka soo jeeda gobolka cayn ee magaalada buuhoodle gaar ahaan beesha sabaka axmed qurba joogtooda wadadan oo soo gabagabowday ayaa qudhooda waxaa ka qayb qaatay dowlad deegaanka soomaalida oo hogaamiye mudane mustafa maxamed cumar gaadiidka ayaa si hal islaan oo qulqulaya walow u qabeen baahiyo badan waayay ugu dambeeyay ay marayeen wadadaasi haddaba dadweynaha ku dhaqan deegaanka xadhanka ayaa guud ahaan ba waxay u mahadbaqeen qurbajoogta beesha sabaka axmed uguna horreeya gudoomiyaha qurbajoogta beesha sabaka axmed cabdiraxmaan muraaca wale الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ان مانتا او يلكن الى تنكا وحين اجوغنا ان مهد عيلين كليا وحكا لماها
waxaynu mahadcelinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee samafalayaasha ahaa ee ka qayb qaatay wadada quruxda badan ee aad aragtaan adi jeedaan cabirka ahi inay soo gabagabowdo. Dadkan waxaynu leenahay ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka haydin saaro. ilaahay subxaana wa tacaala xilligaad u baahan tihiin aad u baahida weyn tihiin miisaankiina xasanaadka haydinku daro, haydinkaga farxiyo ayaanu leenahay. insha allahu tacaala wuu iska kooban yahay. waa mahadcelin tarxiib mahadcelinaynaa oo si gaar ugu mahadcelinaa qolyihii qurba joogta ahaa ee fanka lahaa iyo guddoomiyahoodii cabdiraxmaan cali mire. waxaana kusoo dhoweynayaa jiifka cabdiqaadir xasan diiri. cabdillaahi ismaaciil sheegay, halkan aanu taaganahay waxa weeye jidka isku xidha gobolka cayn iyo degmada xaadhadanka. kadib markii lasoo bixiyey jidka isku xidha gobolka cayn iyo degmada xaadhadanka halkaas oo uu dhammaaday, waxaa maanta xadhigga laga jaray wadadii xaadhadanka iyo gobolka buuhoodle u dhexeeyey. gaar ahaan ummadda bahweynta jaaliyadda halkaa joogta ee hawshan ka qayb qaadatay oo dhan dhammaanteed waa u mahadcelinaynaa. marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa ciddii timid ee ka shaqaysay ee ka howlgashay jidka cabdiraxmaan cali mire, guddoomiyaha qurba joogta cabdiraxmaan cali mire. waxaanu leenahay sidaa aada uga shaqayseen dhulkiinna ee aada u hagaajiseen idinkana ilaahay ha yaraaday shilalkii gaadiidka halkan ka dhici jiray ee inta badan dadku badan ay ku dhiman jireen. waxaan si gaar halkan ugu mahadcelinayaa cabdiraxmaan mire cawaale oo runtii ahaa nin samafala ah, intuu halkan la joogay wax badanna halkan ka qabtay oo ka mid a guddida dhismaha wadadan maanta aynu dhex taaganahay oo soo gabagabooday. alla kharasiyo deegaankan xareedanka wax badan baa kooleyga qurbo joogta oo ka hirgelisay oo aan aada ugu mahadcelinaynaa. reer xareedan waxay na tuseen tusaale fiican oo ah tusaalahaasi wuxuu yahay dadku haddii sidan oo kale u tashan lahaayeen oo wadooyin noocan oo kale la samaysan lahaa oo magaalo waliba iskeed wado u samaysan lahayd shilalka gaadiidka yaraan lahaa. hadhowna insha allah waxaa la saari doonaa laami ama jay wixii marba loo helo. marka aynu isku tashanno iyaana cid wax ka sugin garowe iyo bidland iyo somaliland ina inooma maqnan wixiini dad meelo kala lagu isticmaalo rumaan idiin sheegaya imika soma dadka u dhashay soo horsanaya yacni rumbaan u sheegaya garowe iyo hargeysa waxba inoo hayaan ciddii ku mashquul lahayd idinku isku tashada wadooyinka noocaasa kuleba muhiim. hadhow jay baynu saaranana ama laami baynu saaranaa dalkiina haddayna wax ka qaban oo deegaankiina wax ka qaban yaynu suganaa ma qof kale naga maqan baynu suganaa waa maya. waxaan sidoo kale halkan rabaa in ugu mahadceliyo qurba joogta beesha cali axmed iyo aabdi inoo mahadsan yihiin waxay ka wadaan wadooyin noocaan oo kale laga sameeyey marqaan goob arimaal burburis hawdka dhada u baxdo waxaa ka soconaya mashruucayn noocoon oo kale dadka deegaanka ay wadaan iyo dowlad deegaankuba aad bay u mahadsan yihiin. nuur cali ismaaciil nuurka darwiish tv magaalada buuhoodle. wakiilka midooda yurub ee dowladda puntland ayaa soo dhaweeyey shirka nabadaynta deegaanka dhacday ee gobolka sool. wakiilka midooda yurub u fadhiya dowlad goboleedka puntland islamarkaana ah siyaasi miisaan culus ku leh deegaanada sool sanaag yacayn dr maxamed awood cabaasi ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shirweynaha beelaha walaalaha ah ee siyaad maxamuud ugu soo dhammaaday magaalada ari cadeeye ee gobolka sool. war-saxaafadeed u mudane maxamed awood cabaase uu soo saaray ayaa wuxuu ku yidhi isagoo ku hadlaya magaciisa kan hogaanka xafiiska siyaasadda iskaashiga caalamiga ah ee dowladda puntland, xafiiska madaxweynaha dowladda puntland iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan taageerayaasha iyo xubnaha, waxaan hambalyo u dirayaa shirka beesha siyaad maxamuud uga socda deegaanka ari cadeeye, sidoo kalena wuxuu bogaadinayaa isimada cuqaasha aqoon-yahankii iyo waxgaradkii gabagabadii wuxuu dr maxamed awood cabaase u rajeeyey beesha siyaad maxamuud shirkaasi u socday inuu kusoo dhammaado guul iyo horumar. aada iyo aad baan ku salaamayaa maxamed, aada iyo aad baan ku salaamayaa, si fiican baan ku maqlayaa, waan dhowahay. aad baan idiin salaamayaa dhammaan saxaafadda darwiish meel kastaba aad joogtaan. inaadeeru waxaan marka ugu horeysa jaaniskan aan doonayaa inaan bogaadin u diro isimada cuqaasha aqoonyahanka iyo waxgaradkii guddiga ergooyinka tirada badan ee shirka ka qayb galay, anigoo aada ugu dheeraanaya oo weliba aada ugu mahadcelinaya gabdhihii sida sharafta iyo kartida lahayd ee uga qayb qaatay shirkaas, muddana usoo babacdhigay kaalintooda lixaadka le ee ka qaateen.
aad baan ugu ducaynayaa meel kastaba ay joogaan. Waa garta maxamedow, su-aashan aad i weydiisay ee arrimaha muqdisho iyo xaaladda deegaanka are cadeeye, arrintan fiqi shini iyo siyaad maxamuud arrinkeeda iyo gudugeeda wuxuu yaallaa nugaal. arrin u yaalla nimanka dhulbaante ee shirarka ka wada xamar inaadeeru ma aha. waxaana odhan lahaa haddii ay iyagu dan dhulbaante ka shaqaynayaan ama dan dhulbaante ee shirarka xamar ka socda ay ka wadaan, ama mid dan kale oo shaqsiyeed ama nugaal arrimaheeda ay doonayaan inay kaga hadlaan, waxaan odhan lahaa nugaal ha tagaan. nugaal ayay taallaa iyagoo markaana u daba fadhiisanaya budiga reerka ay arrinkani ka go-do, waxaana iyagana naftigooda odhan lahaa yaydan ku ceeboobin qadiyad aydan shaqo iyo shaqo aydan ku lahayn, mana aha wax idinka wada waxaadad ka wadaan xamar wax ka khuseeya fiqishini iyo siyaad maxamuud. siyaad maxamuud iyo fiqishini waxa ay degan yihiin nugaal, ayay deegaan ku wada yihiin, arrinkooda iyo nugaashaas ayay ku dhammaysanayaan. budrigooduna waxa weeyaan waa dadka deegaanka ku wada nool. marka arrimahan xamar ka socda arrimaha aynu wax ka soo qaadayno maaha. dadka iyaga xamar danta ka wataana waxaan odhan lahaa ceeb iyo foolxumo ha uga dhaadhicinana, waa talo. dadkuna waxay ku wanaagsan yihiin inta ay wax walba ay wanaagsan yihiin ayay dadkuna isjecel yihiin. wararka kale eena soo gaarayana waxaa ka mid ah shir jaraa'id maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa garwadeen ka ahaa taliyaha qaybta lixdanaad ee gobolka Bay iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee booliska gobolka iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee qaybta lixdanaad. kadib shir ayay saraakiisha ciidamada qalabka wada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya yeesheen ayaa looga hadlay arrimaha ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana laga soo saaray amar ku aadan askariga dil ama faldambiyeed geesto oo u hoggaansami waayo amarka taliyihiisa waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. taliyaha qaybta booliska Bay gaashaan la dhexay Aamiin Maxamed Daruur iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka wado. qaybta lixdanaad gaashaan la sare Aadan Abuukar Maxamed ayaa fariin u diray ciidamada qalabka sida ayo meel mas-uuliyiintii aanin dirna oo ama awaamiir meel lanka siinay amarlan siina intii aanin baha korna qofkii askari ah baraka maalan meel raayo ismeesha guusan nin dirna dhibaato ka deerta ama wal ismeel raayo is wal dhibaato dadka ka deersi walaalay sharaga ka helo kaliye taasana isku kooy dadka way baa ciidamad way leen sheegane intii anayo awaamiirta madaxdii oo hoggaansamaan qof kasto askari ah intii amarka mas-uuliyiintii xukuumaan hoggaansamaan askari muxumaadaa leheri haddii taliyaajii ban xumaan askarigii dambe ma lehaba sirkaalka xukumaaw lankaas intii maqanyo intii surooga hoobusan shaagna sirkaalkaas yaa maxkamad lan saara doon. askarigii askari dila ama qof shacaba dila maxkamadda xukun dila karidaasa maamulka Koonfur Galbeedna ku fuliya haddii aa la yiraahdo dil liisku xukuma oo liin fuliyaan aad kadib ma dhihi doona. lankii dil mutaysta oo ka cadaado oo dad maaragtay si kas a qof bulu-aadan ay dila oo Soomaali ah ama askari ahaado ama shacab ahaado usuuna la dilo tiirka la jeeye hadhow haddaba mal iin sheegna iyo ma ogaayna iyo cidkoo saaras ma leh. qofkii askarigii qof kubsado oo dumar ah ama maaragtay ayaantun walkala la sheegay magil haddaa la kufsaday la sheegay lankii kufsi jeysada sharciga yaala waxaa waaye dil waay dilkaasna lagu fuliya haddaba ogaawo mal iin sheegna iyo mag ogaayn ma koo weelas askarigu waa liinka talay naf iyo maal
inuu isbadbaadi moogay in nafta iyo maalka isa dhib injeysada malan ka talgale inay shacabka nabadgeliya iniyo isnabadgeliyaan maaragtay dalasho iyo diintiyo difaacan taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed jenaraal maxamed sheekh cabdiraxmaan cirow ayaa ciidamada qalabka wada kula dardaarmay inay u hoggaansamaan sharciga iyo qaanuunka u degsan dalka soomaaliya maxkamadda ciidamada qalabka sida buu isu sheegay inay arday li hoggaansama sharciga iyo qaanuunka aan degsan dalka soomaaliya gaar ahaan ciidamada qalab noocyadii ciidamada qalabka sida sidaas daraaddiie may la arag ohaye fal dembiyadii ay ku midayiin kufsi owlaad yaryar oo magale ama balaan e ama wal arday dalkan i dadkan caadanka lahaada jaran oo biryaalka mahanii zaaidi isii aragteen iyo guud ahaanba soomaaliya ku soo hortay gaar ahaana ku dhiidi south west tallaabooyin horena la qaaday haddana jaro koran dad noocaas weli kahamiyow yaa kumid ah inay arday digniin la siiy may kumid ah askarta amardiidida suubiyaasa may kumid ah dadka sharci darada dhulka dadka ka haysada oo ama askarta kumid ah oo dhul boobka ah may kumid ah dadka askarta galanta siyaasa dadka dilaaliinta ee dhulka kubec mushtaraasa orda galan ka siyaasa xaq darra ah may kumid ah askarta arday jaadka sharci darada ah tahriibka ka sheena oo magaalada may kumid ah haan wala dhacaw ama boobka suubiyow iyo kumid ah dhammaan noocyada dembiyadaas laha sheega iyo walaal la midka oo hadda noo qarsoon maylinku digeeyey inay arday ku dheeradaan askarta ama iniyo galansiyaan cadow sida arday shabaab inay galansiyaan ama basaasnimo ama qarandumisnimo xili magaalada bay dhabadhabaan la filayo inay ka dhacdo doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa taliyaha qaybta lixdanaad kaga digay inay ciidamada inaysan saameynin siyaasadda doorashadii federaalka xildhibaanada yacni foodle sidaas daraaddiie may dhihi korta inay askar tabrsheelin adeegsada siyaabo guracan oo laankorsi weydiiyow si qaldan adeegsada sidaas daraaddiie askari hoob adaata difaaca dalka iyo dadkaya arday waajibka ay ani lankoonan hilada koona ku hilada xaqmiilihiidii ani lanko garab siida oo gardaro garabka siidan xaqmiilihiidii ama kandada goryii dowladda ka siiday linka talagalay inay adowga shacabka lagu ku ilaaliya inaad shakhsiyaad gaar an ka danayta maykinka talagalna sidaas daraaddiie askari kasta sarkaal kasta nooc kasta oo isayi may linku digeeyey inay isu ku dheerada arrimaha doorashooyinka hooba linku baahda dhinaca amniga hooba shaqla kinku diri gobooy hooba kalan hayna bannaanku mar may arday rajeene inii talooyinkan la qaadada taasoo danta guud oo dalka iyo dadkaba ka jarta lagna gaalanka hayna khaalid cabdi ibraahim telefishinka caalamiga daraawish t v magaalada bayr daawadayaal intaas waxaa nagaga dhan warkii telefishinka darwish t v oo maanta idinkaga imanayay istuudiyaha magaalada buuhoodle warkan war lamid a inta aan ku kulmi doonno waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu